waqtiga, dhaqaalaha, xiriirka, ruuxda iyo jirka waa shanta shay ee qofka bini'aadamka ah dhibaatada u keenta. Shantaasi shay haddii uu mid kuu hagaagsan yahay, farxad ayaad ku noolaanaysaa. Laakiin haddii ay shanta shay ay kaa haliisan yihiin, waxa aad la noolaanaysaa dhibaato. Maxaadna la dhibaatoonaysaa? Miis su'aashay. Mararka qaar markaad dhib dareemaysid, miis su'aashaa maxaa la dhibaatoonaysaa? Asalaamu calaykum waa saaxiibka Shaahid Biisaani, soo dhowow. Waxaa laga yaabaa maanta in maskaxdaadu ay dhibaato ka guuxayso, ama waxaa laga yaabaa inaad istiraadid xog ogow. Qofka bini'aadamka ah markuu xog ogaanayo waa marka indhihiisu furmayaan ama maskaxdiisu ballaarsamayso. Haddii aad xog ogaatid, wax kugu imaan doono ayaad ka digtoonaanaysaa. Wixii kuu qoran ama qadar ah waa meesheeda. Laakiin haddii aad digtoon tahay, wixii markay kugu dhacaan waad macnaha hadda aqbali kartaa. Waxyaabaha la aqbalay ka mid noqonaysaa. Laakiin qofku markuusan digtoonan, haddii wax ku dhacaan, waxaa laga yaabaa argagax inuu qaado. Haddii aad maanta dhibaato ku nooshahay, waxaan ku xasuusinayaa dhibaatada iyo xanuunku waa laba shay oo laysku qaldo. Dhibaatadu waa hal wax uu kusoo gaaray oo maskaxdaada maanta inaad ku haynaysid. Xanuunkuna waa wax kugu dhacay laakiin islamarkii gudbaya. Laakiin xanuunkii kugu dhacay haddaad mar walba niyadda ku haysatid, dhibaato ayuu isku bedelayaa. Dhibaatadaas markuu isku bedelana, wixii wanaagsanaa ee aad ku fikri lahayd baa meesha ka baxaysa. Haddii aad maanta baqdi niyaddu ku haysid, waxaa meesha ka baxayso inaad fikirtid. Maskaxdu laba shaqo hal mar ma wada qaban karto. Haddii baqdin kugu taagan tahay, fikirkii wanaagsanaa baa meesha ka baxayso. Haddaad baqaysid inaad hanti la'aan ay kugu dhacdo, haddaad ka baqayso xiri la'aan inuu kugu dhaco, haddaad ka baqayso waqtiga inuu kaa lumay, haddaad ka baqayso in ruuxdaadu ay isbedeshay, haddaad ka baqayso inuu jirkaagu macnaha dee sida aad rabtay uusan ahayn, meesha waxaa ka baxaya waxqabadkii aad qaban lahayd. Xanuunkuna waxaa loo qeybiyaa xanuun jireed iyo xanuun shucuureed. Shucuurta, dareenka. Maanta haddaad gacanta meel ku dhufatid ama aad dab saartid, jirkaaga ayaa xanuunsanaya islamarkii waa kala boodaysaa. Laakiin shucuurta xanuunka la yidhaahdo waa dadka waxaa saameeya inay u muuqdaan qof liita aan waxba qabsan karin. Xooggana waxaa saartaa mar walba shucuurtaada inaad ka fikirtid. Shucuurtu waa dareenka. Waxaa laga yaabaa in lagugu dhagahadlo, lagu caayo, lagu dhibaateeyo, ama qof aad wanaajinaysid uu ku u muuqan waayo wanaaga u samaynaysid. Markii wanaagga aad samaynaysid dadku u muuqan wayso, ama adoo xumeyn lagu xumeeyo, ama adoona caay u qalmin lagu caayo, shucuurtaadii saameynaysaa, dabeecad xun baa la soo baxaysaa. Ama waxaa laga yaabaa waxaa lagugu tilmaamaya inaad xoogga saartid oo aad ka fikirtid. Adoo horumar samaynayay, haddii waxaa lagugu tilmaamaya aad xoogga saartid, horumarkii waa ku daayay. Meeshaas ayaa uga tagtay, maskaxdaadu shaqadan ayay ku mashquulsan tahay, ah cayda lagu caynayo ama dhibaatada lagugu hayo. Markii dhibaatadaani aad ka fikirtid, waxaa u dhimanaysa caqli ahaan, waxaa imaanaysa inaadan farxad arkinbo. Waxaan ku xasuusinayaa xayawaanka dixiriir la yidhaahdo, lab iyo dhadig ma leh, saasoo ay tahayna wax ka tiro badan ma leh. Haddii aad aragtid dad wax tiro badan haysta, waxaa laga yaabaa inaysan u muuqan. Haddaad aragtid dad wax wanaagsan haysto, waxaa laga yaabaa waxaasi wanaagsan in dadkaasi aysan u muuqanayn wax kale ay u hanqal taagayaan. Marka adi niyaddaada ha ku jabinin wax dadku ay haystaan. Waqtigana ha iskaga lumini. Haddii maanta aad la nooshahay qof ku dhibaataynaya, asxaab la tahay ama famil wada tihiin, haddii dhibaatada keliya aad xoogga saartid, waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan oo aad adigu haysatay oo dan kuu ahaa inaad ku weydid. Badanaa waxaa xoogga saartaa markii maskaxda arrin ay kugu taagan tahay. Waxbarashay noqon kartaa, waqti kaa tegay bay noqon kartaa, xiriir kugu xumaaday bay noqon, dareenkaagu oo isbedelay ama shucuurtaadu oo isbedeshaa laga yaabaa inay noqoto. Waxaa laga yaabaa in jirkaago kale inay wax ka muuqdaan. Bini'aadamku ma dhammaystirno, qof walba waxbaa ka maqan. Waxaasi haddaad xoogga saartid oo aad keliya ku mashquushid, waxyaabo kaleoo aad ka qurux badneed baa weynaysaa. Maanta haddii jirkaaga meel ka mid ah ay wax ka qaldan yihiin, hal meel keliya jirkaagu aad u ogtahay oo intaasoo xubin ka kooban, haddii aad hal meel keliya isku mashquulisid, waxaa laga yaabaa meelo badan oo dadku ay soo jiidanayeen inaad ka mashquushid. Marka aad ka mashquushid meeshaasi, waxaa dhacaysa meeshaasi siday u muuqan jirtay inaysan u muuqan, dad badanna ay kaasii cararaan. Waxa kaa muuqda ee jirkaaga ka muuqda ha ku mashquulin. Ee waxa kale aad isdhihi karti waa ku wanaagsan tahay ku mashquul. Haddii uu waqtiga kaa tegay oo aad isleedahay da'baa noqotay, qof ma gaboobo ilaa maskaxda uu ka gaboobo mooyee. Maskaxda intay ku saaran tahay weligaa ma gaboobaysid. Haddii aadan dhaqaale haysan, maskaxda keliya dhaqaalaha gelinin. Ee waxa maskaxda gelisaa sida aad u samayn lahayd, sida aad u abuuri lahayd. Haddii aadan xiriir wanaagsan haysanin, waxa aad maskaxda gelisaa sida aad u raadi lahayd xiriirka wanaagsan. Haddii xiriir xun aad haysatine,
لو ما سكح الجلي إن أتكد ذا شيء إن هو ناتشيسد هدي هو ناكسن ويان إن أتكتي كرتي قف قف لاخر دون ذا المتشرو إلا ليسكو ناكسن هذا موي يا كوبر لقادة إن وحول بهليسد لقوم بر لقادة إن حرير ناكسن هليسد لقوم بر لقادة إن فمل ناكسن كده لنيسد لقوم بر لقادة إن هنتي يلنيسد لقوم بر لقادة إن عفما تجكت هليسد وحال لقوم بر لقادة كليه ما لين ما راح كم دين دون ذا كتريسد ساعدنا وقرنته هذا أوك إن معناه هدي ما نم ما حكم إذا دوني أنا كتجيسي محل هذا بعثوني صح وحدي بعث مر كاسك هو هاي كيف فكر سيدا ده وجود بليه سعد وجب حلي هاد إيه كيف فكرين دي بعث هذا إيمان دون تكلم دي بعث تكلم إيمان إيش دي بعث أيه ده تاعن هذا دي بعث تكلم أبريرت تام معناه هذا وحي تاعنا فكري سيد إنا حل هذا نيسيد إيه بقدين معها إيه بقدين وحها مر كدي بعث هذا تاعن ku jirtid oo aad noloshaada ba eedo koobneed aad dibaato kula noolaatid wax intaan wanaaji kartaa wanaaj hadii wanaag ku imaan waayeen wayna go'aan yeelata go'aan markaa yeelatid maskaxdaadu si wanaagsan bay u shaqeynaysaa farxadna waa helaysaa farxaduna laba ayaa loo qaybiyaa mid waqti kooban joogaysa iyo mid waligeed joogaysa mid waligeed joogaysa maskaxdaada ka iimaaneysa midka waqti kooban joogaysana jirkaaga ayuu ka iimaanaya درن کاری یوسف که هگی، مسکح داده ها که هگتو، هدیه اوجیر که که هگیو، فرحت لباتن تغه، اما طبنت غه با کن ولانی سه، اما اصحاب ها نقطه، اما قف مرکز واحدی کرد حیا نقطه، اما شقه ها نقطه، هدی با تونین، وی هگه هگی سه وح ولبا، مسکح داده کلیه استعمال، جو آمانه یلو، جو آماده سی وحی کوکی نی سه، این از فرحت کن ولاتید، هد دونی سی این علاس او که دگو، حال ک وح کوکت هگن اعت کم شغل سنتهای، اعت کب قیسید. wax kale ku bedel isla waxaasi waxa ay saameynaysaa in macnaha hadii aad nafis ku dareentid laakiin waxa kugu taagan kaliya haddii aad ku mashquulshid waxa aad ku weynaysaa waxyaabo badan oo wanaagsan saaxiibka shaahid baysani hadii waa tooni nolol baa dunida ku joogtiina farxad baan ku rajaynayaa allah ku xifdiyo salaam alaykum